waxaan joognaa guriga hooyo Shukri Maxamuud Maxamed oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Taasi oo haysata 5 caruur ah. Isla markaana san hore u baahnay nolosheeda ka bili jirtay sabuus ay dibto qaadatana mas'uuliyadda qoyska oo dhan. Kadib warbixintii aan baahinay waxa ka dhalatay falcelin fara badan. Isla markaana waxa ka hadlay dhalinyaro fara badan oo u soo gurmaday iyagoo siiyay mooto bajaaj ah arkaysan lacag ay isku aruuriyeen oo laga soo bixiyay. Kadibna waan ku wareejin doonaa mootadeeda. Furahan aad u jeedaan waa fura mooto bajaaj. Dhalinyaro joogta dalka iyo dibadda lacag ay iska aruuriyeen ayay ugu iibiyeen Shukri Mooto. Waxaan doonayaa maadaama la ii wakiishay wakiilashada mootadan inaan Shukri markaan ku wareejiyo. Shukri gudoon. Waa ka hayaa abbaayo, qeyr Allah ku siiyo. Furahii mooto bajaajka waa kana walaalahay qeyr Allah siiyo dhammaantood. lix iyo tobankii Febraayo ahayd markii aan baahinay sheekada Shukri Maxamuud Maxamed oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba. Shukri waxay la daalaa dhacaysay maaraynta nolosha qoyska iyadoo namaraba ka quusanaya dhabarka u ridatay mas-uuliyadda reerka oo idil, waxayna nolosha maalinlaha ka maarayn jirtay sanabuus ay dubto. Waxaana Shukri ay markaasi guriga kula nool 5 caruur ah ay dhashay iyo hooyadooda waayeel ah. xilligan baahineynay warbixinteeda ayay codsi u dirtay dadka Soomaaliyeed, waxaana ka soo jawaabay codsigeeda dad muxusiniina oo ku kala sugan dalka iyo dibadda, iyagoona u iibiyey mooto bajaaj. Waxayna mahadcelin u dirtay dhammaan dadkii muxusiniinta ahaa ee caawiyey. walaalahay soo caawiyeen, qeyr Allah siiyo. shalo waa dhibaateysnaa, alxamdulillah, maanta waa nimcaysanahay. ilaahay qeyrkiisa waa, walaalahay waa ii dadaaleen. qeyr badan Allah siiyo oo nasoo koobi kan, ajir badan Allah siiyo. waxaa waayay qof iska waxaan iska iska maskiin oo iska danyaraanahay. alxamdulillah, ilaahay biriga waa xawaay waa ii dadaaleen. waan ujeedaa lacagahii ay ii soo aruuriyeen bajaajkaasa la igu geday. waa ku mahadsan yihiin 100 jeer. waa un soo duceeyay, haddana waa u soo duceeyahaa. fartuun walaashay waatana waa ila joogtaa, waa ii caawisay, waa ii garab istaagday, waa ii kaalmaysay. marka iidana waxa waaye jasaakallaahu ilaahay qeyrkeeda gudi karmahan aniga waxba uma galo. ilaahay meel kale oo bedel qeyr qaba Allah siiyo. dhammaan walaalaha wax soo sadaqaysteen ajir aan la koobi karin adduunya aakhiro Allah siiyo. Allah u kaalmeeyo. waa u soo duceyhaa 1000 jeer. faatixadaan usoo maraa faatixadayda ilaahay ha u aqbalo. intii jiran Allah caafiyo. intii dad aan haysan dad baari Allah siiyo. waxa waaye qof maskiin waxa waaye ducadeeda waa la aqbalaa. ilaahay ducadeeda ha u aqbalo. intii muslim oo isoo caawisay shalay iyo biriga waa kala duwantahay. biriga waxa waaye walax oo aanan milkiile uu ahay oon fiirsanayo ay walaalahay igu soo bedeleen. marka alxamdulillaahi fartuun ay qeyr Allah siiyo adigan waa kana waa iila duceyaysaa. waana ku mahadsantiin dhammaantiin. wixii dal jiray, wixii dibad jiro, wixii dalka jooga, wixii dibadda jiro, ilaahay qeyr aan lasoo koobi karin Allah gaarsiiyo. beriga maasha allah waa ku faraxsanahay. waa niyadeyda waa dhisan tahay qeyr Allah siiyo. waxa waaye farxadan ku jiraa. waxa waaye anagoo kollegay waxaan iska joogo, waxaan arkaa walaalaha muslimiinta faatixa u daldalaya u duceyaya. ilaahay faatixadayda waxaan leeyahay intii muslim ho wax soo sadaqaysatay ilaahay ha u bedelo, qeyr Allah ugu bedelo. lacagta laygugu soo aruuriyey oo laysoo diray bajaada laygugu soo gaday waatana eriday taallaa. alxamdulillah, waa bajaad cusub oo nadiifa oo waxa waaye nolol maalmeedkay hadhow biri ku aadi doonto insha allahu. waxa waaye dadkii soo gaday iyo dadkii soo dirabo ilaahay qeyr ha siiyo, dimidhaaf Allah siiyo. aadanaha noloshoodu waa kala gaar, balse dadka Soomaaliyeed waxay yihiin kuwa iscaawiya isla markaana isku gurmada iyagoo gurmanaya kooda tabarta yar. Fartuun Maxamuud Axmed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa.
لعاق اياد كدل بانكرتا اسحاب تادا اما واد او قولان كرتا لعاق لغا صود البضي لغ دقاق لعاقا هاگان واد كلاسو عون كرتا غان احسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعاق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير والت او كلاسو دك حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير والت